diyaaradii qaadka ka keenay jiray waddanka Kenya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee Muqdisho kadib heshiis maalintii shalay ahaa dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxana kulan yeesheen labada madaxweyne ay qabteen shir jiraayid waxana ay shaaciyeen in ay isku afkarteen afar qodob oo kala ah in la joojiyo gabi ahaanba diyaaradaha Soomaaliya ka duula ee lagu baara garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer ee waddanka Kenya in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo fiisaha dalku galka ee Kenya in bangiyada Kenya ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya iyo qodobka afraad oo ah in la qaado xayiraadda diyaaradaha qaadka ee Kenya ka yimaada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan joojisay qaadkii ka imaan jiray Kenya iyadoona tallaabadan lagu qaaday xayiraaddii saarnayd qaadka ka imaan jiray Kenya oo si rasmi ah u dhaqan galay maanta oo Arbacada sida heshiiskaba lagu sheegay.